شمس الدين مكاوي او انت بدن ودغلاقه دد كابا ارهو اي ساميين اي دد كالباتيسان ايا وحا او ديق بيه اي راشين اسوكو جرتا غارسيي كنتن قويس او اي ساميين ابارها كجرا قدها صوماليا وربيحين تار وحا مغالدا غردكاسو دري وليهن داود محمد حسن samafala sheekh shamsuddin makawi ayaa deeqday in raashinka gaarsiiyay qoysas tabaleysan oo abaarta sameysay isla markaana xoolahoodu ay ku baabeen abaarta dadka raashinka la gaarsiiyay waxay ku dhaqan yihiin deegaanka tabacare oo u dhow magaalada qarro waxana deeqda la gaarsiiyay isugu jirtay biyo iyo waliba qaybaha kala duwan ee qooto daruuriga sida bur bari sonkor caano saliid iyo waliba timir deeqdani dadka abaarta sida daran u sameysay la gaarsiiyay waxay ka timi qurbo joogta soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa sheekh shamsuddin makawi oo ku caanbaxay gargaarida dadka tabaleysan ayaana halkaasii hadalo ka koobay oo ka jeeday waxa ugu mahadceliyay dadkii deeqdan la baxay isagoona sheegay in la gaarsiiyo dadkii mudnaa deeqdan waxaan ku suganahay meeshatan oo la yiraahdo magaceeda Tibcaro meeshan waxa isugu yimi dad walaalaheena oo ku soo cayroobay waxa weeye abaartii ka dhacday baadiyaha dadkan waxay dhan yihiin meeshan Tibcaro ku sugan ilaa 100 qoys ayay dhan yihiin waxaan ku wareejinay 100 qoys raashin ay waxa weeye insha Allah biidnaa taala ay waxa weeye qaybsadaan oo ay ku noolaadaan nin inta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa weeye u cid kale uga keenayo waxa leeyahay ummada Soomaaliyeed ay gala qayb qaadato khayrka ama markastaba waxa weeye Ilaahay dartiis noogu soo wakiilay khayrka waxaan ugu balanaa insha Allah inaan u geyno cidii xaq u lahayd inaan u geyno tan kalena insha Allah biidnaa taala waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa walaalihii igala qayb qaatay waxa weeye hawshatan isla markaasna waxa weeye $100 iyo $100 iyo $10 aan isku soo darnay maanta u noqotay sabab u noqotay in intaas oo umada iyo intaas oo caruur intaas oo xaasasa ay wax helaaniin waxaan leenahay alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaad loogu farxo iyagana ajar iyo xasanad allah ka siiyo dhamaan cidii kala qayb qaadatay aad baan u mahadsanyahay raashinka aanu meeshan keenay wuxuu ka kooban yahay bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir iyo caano iyo saliid ayuu ka kooban yahay intaas oo ah inta daruuriga ah ee dadku u baahan yihiin ama ah waxa yacni nolol maalmeedka aan laga maarmayn insha Allah biidnaa taala sidoo kale waxaan ku wareejinaynaa adeerkayo insha Allah biidnaa taala nabadoonka waxaan ku wareejinaynaa lacag $200 ah oo aan ugu talagalnay in laba booyadood oo biyo ah waxa weeye dadkan loogu shubo si ay raashinka iyo biyihiiba isula helaan insha Allah $200 mobilkiisa ayay waxa weeye hadeer ugu jirtaa baan ugu shubnay $200na waa lacag aan ugu talagalnay in waxa weeye ay biyo siistaani nabadoon bashiir cabdi cismaan oo isna ka mid ah nabadoonada gobolka karkaar sidoo kalena goobjoog ah goobta ayaa sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo deeqdan la soo gaarsiiyay ee isugu jirta biyaha iyo baadka qaar ka mid ah qoysaska deeqdan la gaarsiiyay ayaa iyana dhankooda sheegay in raashinkan iyo waliba biyahani la soo gaarsiiyay xilli ay u baahnaayeen kontonka qoys oo wax walaana aan haysan cid hadeer wixii la qabto la yaa meel bay uga imaanaysaan ma jiayn jirin waxaanu shiiqa ka haynaa mahadi ka gaadho intaan iyo ciddii soo urusay inta noo keentayba waa u mahadnaqayna aad iyo aad baan u mahadnaqayna sadaqada hadday u hayna dadkan waa ku baqdaa siyaaraha hadday u hayna waa ku baxdaa saka hadday hayna waa u baxdaa intii lahaydna ajarkeeda allah siiyo baan leenahay shiiqana $200 oo yiri biyaha lagu dhaaminayaana waa ka gudoomay oo waa ka hayaa raashinkiina waxay la tahay dhalooyinka ka daawanaysaan oo gadaashaydu yaal konton guri raashinkood bariis iyo bur iyo sonkor saliid timir caano boore wax aad u wanaagsan deeq aad u wanaagsan oo waxa weeye laga mahadnaqo baa noo dhiibeen waana ka mahadcelinaynaa deeqdani samafala sheekh shamsuddin makawi uu soo gaarsiiyay qoysaska tabaleysan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli abaaro daran ay ka jiraan dalka taasoo xilligan ay khatar ugu jiraan inay u geeriyoodaan dadka iyadoona hore ay u baabeen xoolihii ay ku tiirsanaayeen dadka daawud maxamed xasan warbaahinta SBC magaalada qarro